بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على مبعوث رحمة العالمين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عشر كينا نروح نكينا إن شاء الله تعالى حبك الله سمينيا سيج فوم الله سمينيا أول بريسكا إكزام كان صفورا لنا مركو حلين إكزام كان وشد مركو حلين kadib waxaan tegaynaa foorkan u baahnaan soo furaynaa aniga wuxuu yaalaa markaa local exam wuxuu yaalaa markaa slider open with code waxaanu samaynaynaa hadaba listen waxaanu samaynaynaa sage form kii baan samaynaynaa beej cusub baan kusoo darinaa magaciisu waa inuu noqdaa sage form tabta waa inuu yahay magaciisu sage form waa inuu magaciisu yahay exactly sidaa haddana hadda loo qoray sage form dot php exactly waa inuu saas yahay waxaanu tegaynaa haddaba isoo xasuusoon google baan tegaynaa waxaan aynay bootstrap for inline for ota tem naga qaadan lahaa diyaaray iyo dubuu qoray waxaa time haysano inline form kaasa doonina kaasaan doonaynaa kaas kohalane kobi inoo soo dhex dhigay halkan markuu inoo soo dhigay qaar baa jiraan u baahnayn qaar baa jiraan loo baahnayn inputka waa sax weyaan kaasi kainaga saar remember me waxaa ka saar meesha laftigiisa ka saar kan laftigiisa ka saar waxaan u baahanay magabi weynta intaasaan u baahanahay marka sage formkeena markaanu samayno iyo waxaa loo baahanyay marka inaan samayno oo kale yuristii loo yeedhiyey yuristi loo yeedhay markaa formka waxaa lagu yeedhaya get sage form baa lagu yeedhayaa tarasina kan saa usoo baxaya waan ka shakisanahay waxaan tijaabinaynaa waxaa leeyahay sug nigas waxaan ugu yeedhayaa isaga saddexadigan ugu yeedhayaa get template part sage form waxaan doonayna eego siduu noqonayo marka hore waay waxaan ka shakisanay qaabka aan doonayo inuu noqdo oo ah in onlinekii uu noqonayo hoosu deg waka waa sax waa sidan doonayna weeyaan marka hadda waxaanu samaynaynaa
leenahay marka search formkii baan imika u yeedhanaynaa. Intaa loo yeedhi marka hore waxaanu samaynaynaa inaatag search formkeena waxbaan halkan ka bedbedelaynaa waxaanu ka bedelaynaa allahuma salli calaa muxamed. waxaanu bedelaynaa hadda halkan maan u baahanahay labelka, labelka ma u baahanay, labelka looma baahna, isaa ka saar, uma baahnin. Halkan waxaan u baahanahay classka, action baan u samaynaynaa form, halkaas lagu soco la soco waa form. Action baan u samaynaynaa action, actionkiisa wuxuu noqonaya markaa PHP gadina furaysaa eco waxaad leedahay home url, home url calaamada saddex gelinaysaa tabtaa hadduu yahay usamaynaysaa, tabtaa hadduu yahay in usamaynaysaa. Laakiin hala tegin, taas waa qodob. Qodobka kale waxaad samaynaysaa class waa sax, id waad masaxaysaa halkaa, id-ga waxaad leedahay s baad u bixinaysaa search, id-ga waxaad u bixinaysaa search. Talabaad ee kale waxaa jira name-kii, name baa jira, name-ka waxaad bixinaysaa s, tabta u yahaad u samaynaysaa. Placeholder-ka ina waxaan isticmaalaynaa sidaad waad isticmaali karaysaa searchka, sidaad waad u qori karaysaa, laakiin sida saxda ah, sida saxda waxaad samaynaysaa underscore e baad samaynaysaa, waa sida saxda ah. Kadib waxaad furaysaa qows, waxaad ku qoraysaa sheegaysaa markaa. Anu markaa waxaan leeyahay, anu markaa waxaan samaynayaa, waan ku qorayaa halkaa search, common samaynayaa folder-ka halkan daatada ay ku jirto waa kee, waa kala dhaa slider, kaasaan kusii qorayaa slider, kaasaan xoreynaa marka waa place holder-ka dhexdiisii, waa place holder-ka dhexdiisii. Soo arki maysid, waxay noo soo haray wali text-kii baan ku jirnaaye, waxay noo soo haray waxaa la yidhaahdo allahuma salli cala muxamed, waxay noo soo haray value bay noo haray, isagana value-ga waxaan leenahay waxaad inoogu samaynaysaa isna, wuxuu inoogu samaynaysana markaa wixii loo odhan jiray message query, waayahay kaasuu dhan yahay, kaasaasuu ku dhan yahay. Kan sidaad dootood u geli karaysaa, submit baa ku dayn karaysaa, sidaad dootood u samaynaysaa. Laakiin waan bedelaynaa sida kaloo kalan u samaynay ayaanu qaadaynaa. Cashar gaara kaga hadlaynaa iidan waxay qabanayso iyo sin uga faa'iidaysan karaya. Kaaga waxaa leenahay waxaad samaynaysaa ok ama do search. Intaasaan samaynay. Hadda formka qaabkaasoo kale loo samaynayaa exactly magacu waa inuu s noqdaa, id waa inuu saas noqdaa, placeholder-ku waa inuu saas noqdaa, value-gu waa inuu saas noqdaa, the search query, waxaa kale jiraya oo kale bottom-ka waa dadada ka dayneysaa saad jeceshahay, wixii kale qurqurxina ama buunbuunin ama naxnaaxin aad u samaynaysid, taas waa mid xaggaaga a weeyaan. Mid xaggaaga ay noqonaysaa markaa saan uga sii bogo.
كده مكان ساسة مني وحنو تجينا هذا بهالكن وحنو تجينا كل ده هذا new file من سمينا وحنو لنا search ساسو لصو بحنينا dot php ساسو كده كتيرنا مركب واحد ده هاي php هذا مركب get هنا ست عادي هاي git footer سيدي هذه هي المشاكل حقا نوح لنا هاي echo the sage the sage query هاست نوح لنا هاي لحد هذا هي بقى كونتينر مركب واحد دوني ماشي عند دوني كوسا سمينه أيا نيجينا حاجة واحد ينون سمينه يسا بوت ستراب سمين واحد ينون سمينه يسا الكم بوت ستراب كان ينون لهذا هاي and list list من دونينا group list ها group list كاسا مركا ايجينا if have posts سيدي عادي هاي by ويلا حكينا انتو اذا كنا ماري ان شاء الله تعالى قرر لها نسان ويا هاي نوكسو نغني مركا واحد اللي هل كان أنا من هالكن سماها if have post أو صحن يعني لابن in div يرام كل سنة هيمانتا وهي وحلينا هي مركا ما كنت أنا سمعيه وحس سمعنا إن كل شيء لنا بو إنتي هسوق عدني أهيد بوتستراب الحمد لله وهي ما كان انت سوق عدنك دي وحل لنا هي وحن مو مبهني نبو كم جيبي كم صح تاسو كده يوم شاري نونو بحنا هي وحل لنا مركا why have posts the post سيدي عادي هاي كان ولا شيء end while يدي لابين end while حاجة كو عليه مر والبا كم كده ميزة حاجة سهلة هنا هي مركها حاجة سهلة مصحينا وحلينا هاي the title ذا تايتل القاب كدوق الحسيني سيد هادو هذا يكون شرتا قاب كدوق الحسيني سيد هذا يكون شرتا حلينا هاي حاجة اي حريف من سمينا مركا ذا بير مانيك حاجة نحرق التايتل حاجة نحرق أسألنا هذا بقى إنت عمر كان هذا لما يني يوم إيه حنتيجي نهاد بقى إندكس حاجة ما هي هيد قد قاب خاصة نص من كنتي جابر إني وأنا دي سي شيء جي ومسح هنا إنت وحلينا قد سيج فوم إنه صار في الشكل هذا بيجيني وكان من هذا كوتشينو وحلا يهي حديدا يهي سيج عندي قسمي
صحسي وايد نبغى هيدا المال نسمينه وراح صحسي هاي انت كي جيب جدا سيج فوق حاجة سري نو سمي صحسي هاي سق ما خلدنا وحاجة سامر كايم كاينو ناسو ساري انت هاي ناسو ساري واي هاي وحلان هاي هدبا وحن لان هاي سيق لفتي يسا حق لفتي يسا كسا بياني سيج فومكي سكن مهين كيت فوم بانشرين اندقس واسطم حينو يلا الواحد بركا واحد تاو سميني يعني قمنا نصوت اللعين قحينو نجري حين يفومي واحد نصوت اللعين marka saasi wii imanaysa ciladaasi laakiin dhimane waxaan leynay marka waxaad inoo samaysaa container halka waxaad inoo samaynaysaa waxaad inoo sii samaynaysaa container kale oo background-kiisu noqonayo primary text-kiisu noqonayo wide text center ortamad gelisin baadigisan waxaan siinaysaa 3 inta ma ka samaysin kaano dhalik fiirsooka haga ma ka search form ki waxa muu soo qorin sadoo gatin wax soo qorin waxaan insaan halkan waxaad leedahay and then search result is for حاجة هنا تقدمها بيج كينو سوري فريش كري وحنا كي سامك نمشي نسوي نصو ساري مركاوي حلية هل كان إلى مركاوي حبا أنا سي سينه إذا لفتي كده تصنعين كريسا حاجة واحد لها هاي ama difka dhexdeeda oo idka ka hooseysa end if ka hooseysa hooseeda ayaa waxaa leenahay mar labaad get sage form si markaa inoogu soo hagaagto haddana waayahay waxaa leenahay s enter c وفير ساكا محيو نوصو قري اس سؤال كميسي حقا وفير ساكا محيو نوصو قري حقا ناس بينا مطالع سومالي محيو نسي هاكا سومالي حقا محيو نسي واحد لاني هادنا واحد نسي نيسا اوكي مجرو حرف كريا كوي قناع اي وحلي تاسو كوچرا ونوفير ساكا حرف كي اي ونوچرا هاكا نوي نوچرا وانا بريمي لينك permalink oo markan ku jirno hase nagu soo baxaya waxaan fadda filayaa simple page page uu ku soo baxaya nivel buu ku soo baxaya marka qaabkaas oo kale ayuu noqonayaa search key marka waxaan leenahay marka hore search form aan saasoo habaynay exactly saasoo ku connection keysa name keys was id is was search wixii kalaad ku samaynaysa insa aday aday ku taalaa place holder hadda u samaynaysa dadka deynaysin value wax ku qoraysaa de search query wari wanaagsan tahay haddii dadka deynaysa laakiin qorax badan dadku qortin sidoo kale gaatid search ka waxaad baaraysay hadda waxaad samaynaysaa file gaar ah oo la search.php isaas isla samaynaysaa if you are but samaynaysaa sida sidii caadiga ahay kadna waxaad imanaysaa index halka duga yeelisid waxaad ugu yeelisaa maxay get search form ugu yeelisaa هذا كورة خير بكورة إن شاء الله يدير تشيني لما أنت ما إن شاء الله تعالى نيان تفهمتين كل حرق بير باتشري ما أنت عاو حقنا سودو إن شاء الله تعالى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.